kusoo dhawaada warka subaxnimo cala sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gobolka furada wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodobo xasaasi ayaa noo soo socda fadlan hela joog ethiopia oo aqoonsatay maamulka jubbaland iyo heshiiskii nairobi isla markaasina soo dhabar jabisay dowladda federaalk soomaaliya dowladda ethiopia oo in muddo ah kasoo horjeeday heshiiskii ay horaantii bishii abriil ay ku saxiixdeen madaxda jubbaland ee magaalada nairobi ayaa ugu dambeyntii aqoonsatay natiijada heshiiskaasi isla markaasina dhabarjab aada u xoogan kasoo gaartay dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan filla soomaaliya shirka dib u heshiisiinta oo ay soo qabanqaabisay dowladda kenya ayaa waxaa lagu heshiiyey madaxweyne axmed madoobe iyo labadiisa hogaamiye ee cabdirashiid xidig iyo cabdinaasir seeraan isla markaasina si weyn ugu soo horjeeday maamulka axmed madoobe uu ka dhaqaaji waayey tallaabada ay qaaday dowladda ethiopia ayaa timid kadib markii ay culays uga yimid golaha ammaanka oo uu horkacayo dowladda maraykanka ee horkacaysa dowladda maraykanka isla markaasina lagu cadaadiyey inay aqoonsato raggaasi farmaajo ayaa albaabkii ugu dambeeyey kasoo xirmay tallaabada ay qaaday ethiopia xalay isla markaasina dowladdaasi ethiopia ayaana muujinaysa in ayan ethiopia ka qayb qaadan doonin qorshaha farmaajo oo ku doonaya inuu xoog ku qabsado degmada bu'aale isla markaasina halkaasi uu ka dhiso maamul kasoo horjeeda madaxweyne axmed madoobe isla markaasina gebi ahaanbu halkaasi oo ciidamada kusoo qabsado si kastaba ha ahaatee waxaa la og yahay gobolka gado in ciidamo aada u fara badan ethiopiyaan ah uu soo diray ra-iisul wasaare abiy axmed halkaasi soo buux dhaafiyeen isla markaasina xadkaasi ay la leeyihiin jubbaland si toosa usoo galay taasi ayaa iminka dhabarjab ku noqonaysa filla soomaaliya isla markaasina mar haddii uu hadalkiisa ka dhabeeyo ra-iisul wasaaraha ethiopia in ciidamadiisa aysan ka qayb qaadan karin qabsashada bu'aale iyo gobolka gedo farmaajo halkaasi ayay rajadii uga dhimatay in uu gobolka gedo soo qabsado axmed madoobana kursiga ka rido waxaana muuqata in tallaabada ethiopia qaaday in ay qayb ka tahay culays la saarayo madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayr si go-aan deg deg ah looga gaaro dooda qabsashada doorashada ee haatan ka socoto magaalada muqdisho isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in bisha aysan dhammaanin la shaacin doono doorashada qaabkay u dhaciiso si ay ummadda soomaaliyeed u sii xaadiraan doorashada qaabka ay noqon doonto dhinaca kale madaxweyne axmed madoobe iyo cabdirashiid xidig oo u tagay goob weyn inay halkaas kusoo ciidaystaan shalay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig qaar ka mid ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa shalay qada sharaf loogu sameeyey deegaanka goob weyn ee gobolka jubbada hoose isla markaasina aada meel u qurxan ay tahay goob weyn oo ah meesha ugu qurxan shabeellooyinka iyo gobolladaasi jubba munaasabadani ayuu madaxweynaha ugu talagalay mas-uuliyiinta kala duwan iyadoo lagu maamuusayo munaasabadda ciidulfidriga isla markaasina halkaasi kusoo dabaaldegay sawiro qurux badanna halkaasi kusoo galay sidoo kale inta uu madaxweynaha halkaasi ku sugnaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka isagoo u guurgalay sida ay u socdaan howlaha dowlad goboleedka jubbaland ay ka wado halkaasi gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka isla markaasina halkaasi soo dhegaystay odayaashii halkaasi joogay dhinaca kale ra-iisul wasaare caana oo maxkamad la soo taagay isla markaasina musuq maasuq loo haysto ra-iisul wasaarahaasi oo ah ra-iisul wasaaraha yahuudda maxkamadda la xiriirta kiiska musuq maasuqa ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu ayaa furantay shalay oo axad isla markaasina halkaasi lasoo taagay waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey israa'iil oo wajahayo eedeymo dembiyo ah oo ay ka mid yihiin khayaano jebinta kalsoonida iyo aqbalada laaluush aada u fara badan isla markaasina maxkamadda ka soo muuqday ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu isbeddel xagga sharciga ah ku sameeyey xarun warbaahine taas oo beddelkeedana ay warbaahinta tebin doonto warar aan xanaf lahayn oo ku saabsan xafiiska ra-iisul wasaarahaasi isla markaasina taasi ay tahay sharci darro maxkamadda ayaa bilaabatay hal toddobaad uun kadib markii netanyahu loo dhaariyey xafiiska ra-iisul wasaarenimo markiisii shanaad oo ah wax aan horay ugu dhicin dalkaas israa'iil netanyahu ayaa yimid maxkamadda shalay oo axad ah kadib markii maxkamadda degmada jerusalem ay toddobaadkii hore xukuntay in ay lama huraan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu soo xaadiro fadhiga maxkamadda isla markaasina dacwaddiisa u dhegaysto netanyahu oo ah madaxa xisbiga dhanka midig ee liquid party ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha lagu soo oogay isaga oo ugu yeeray dacwadda isaga ka dhanka ah wax ay soo dhoodhoobeen kooxaha dhanka bidix isla markaasina uu diidan yahay gebi ahaanba maxkamaddaasi eedeymaha loo soo jeediyey dhinaca kale banduuga dalka kenya oo saameeyey ganacsiga soomaalida dalkaasi isla markaasina aada loo curyaamiyey dadka soomaalida ah gaar ahaan kuwa ganacsatada ee ku nool magaalada nairobi ee dalkaasi kenya ayaa waxaa saameeyey banduugii ay dowladda kenya kusoo rogtay dalkaasi isla markaasina dhaqaalahoodii dhulka la galay ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in uu dib u dhacay ganacsigoodii maadaama uu weli magaaladaasi ka jirto xaalad banduuga isla markaasina aan la ganacsan karin dowladda kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay ku howlan tahay sidii u qaadi lahayd
bandowga dalka bandowga ay ka cabanayaan shacabka sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladda ayaa kolkii hore xaaladda bandowga ahi waxa ay uga gol lahayd xakamaynta cudurka faafa ee caabuqa 19 oo laga helay gudaha dalkaasi Kenya, islamarkaasina adduunka intiisa badan halakeeyey. Soomaalida badan ayaa waxaa la saaray bandow aad u weyn, islamarkaasina halka keliya ay ku ganacsan jireen Islii oo ugu badan meesha bandowga la saaray, islamarkaasina meelaha kale ee Kenyatiga ku ganacsadaan aysan bandowga aad loo saarin. Magaalada Nairobi gaar ahaan Islii ayaa suuqyada ugu waaweyn ee dalkaasi Kenya, islamarkaasina boqolaalka kun ay ka dukaameystaan ayay dowladda xoog saartay, islamarkaasina bandowga ay ku soo rogtay. Shacabka Soomaalida ee halkaasi ka ganacsada ayaa waxa ay dareemeen ganacsigoodii hoos u dhac aad u weyn, islamarkaasina maalmaha ciidda iyo ramadaanta ah ayaa waxay halkaasi faa'iido ahaan ka heli jireen malaayiin doolar, laakiin bandowgii ayaa halkaasi dhaqaale xumo ku riday. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud qoomkii isguursadaa qoom kale ayuu qoryaha ugu guraa ayuu yiri. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa fariin xasaasi soo diray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda ciidul fidriga, ayaa soo hadal qaaday arrimaha ku aadan xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa xoog iyo sharaf baleh, islamarkaasina boqolkiiba boqol dad muslim ah, balse wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in aysan Soomaalidu isliidin si aysan uga dhex faa'iidaysanin dad kale oo leh dano gaar ah, ayuu yiri. Qoom fiican, xoog leh, sharaf leh, muslimiin ah, Soomaaliya ah oo karaamo leh ayaan nahay qoom kale oo naga liito, yaanan qoryaha u gurin qoomkii isguursadaa qoom kale ayuu qoryaha u guraa, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay tahay dal leh khayraad badan, balse lagu heshiin la'yahay, sidoo kalena loogu faa'iidaysan la'yahay iyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa, ayuu yiri. Dhammaan waa isfahmi la'naa, islamarkaasina siyaasiyiinta iyo meel kasta waa la iska fahmi la'yahay. Baryahan siyaasadda waa tii laga qaylinayay, ee waxaan leeyahay dalka khayraad naguma yara, nimco Ilaahay na siiyey naguma yara, meel Ilaah dad ku abuura meelaha ugu fiican ayaan joognaa ku abuurannahay, hal cillad ayaan leenahay, waan tashalla'nahay, siyaasaddana waan ka heshiin la'nahay, wax waa isu ogolnahay, waa isu dhimrin la'nahay, waa isa qaabili la'nahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay isdhegaysiga iyo isqadarinta si ay horay uga sii dhaqaaqdo meesha ay hadda joogto Soomaaliya, ayuu yiri. Soomaaliyay aan ismaqalno, aan isdhegaysanno, aan isqadarinno, kii waayo aragkii aan waayo arag ahayn, walba meesha uu ku fiican yahay aan ku ixtiraamno, ugu dambeyntii oo aan dhegaysanno, ayuu hadalka kusoo gebagabeeyey Xasan Sheikh Maxamuud, islamarkaasina fariintaasi oo u dirayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo dalka kusoo celisay muwaadiniin ku xayirnaa dalkaasi Bakistan, islamarkaasina guulo waaweyn usoo hoysay ummaddii halkaasi laga soo celiyey. Safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalkaasi Bakistan ayaa maanta dalka kusoo celisay 117 qof muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ku xayirnaa dalka Bakistan muddooyinkii u dambeeyey. Garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo degtay diyaarad siday dadkaasi, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Bakistan, Khadiijo Maxamed Al-Maqsuumi, ayaa dadaal badan ku bixisay sidii dadkaasi Soomaaliyeed ay dalkooda dib ugu soo laaban lahaayeen, iyada oo dulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay xayiran yihiin sababo la xiriira ka hortagga cudurka caabuqa 19, islamarkaasina isku socodkii adduunka halakeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan dalka kusoo celisay 114 ruux oo ku xayirnaa dalka Kenya, waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan muwaadiniin kale dalka lagu soo celiyo, islamarkaasina dowladda madaxweyne farmaajo iyo wasiirada qeyra ay ballan qaadeen, islamarkaasina gebi ahaanba dalka ay kusoo celin doonaan cid kasta oo ku xayiran dalka dibaddiisa, maadaama ay ku xayir yihiin garoomada, islamarkaasina ay haystaan fiisooyinkii waddamadaasi ay ku tageen oo ka dhacay, islamarkaasina u ooman inay kusoo laabtaan dalkooda hooyo.